Pues yo acá la sé, acá de. Pues más que ahora. La de Kelly la va a sobrar a Jamchito, va a decir nada. Ya, ahora ya va. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأهل السلام من دمان أصحابك وحيران حمادة فروغس وأهل السلام أربعة تقول جوكتين وأني قوح أوزي يو وحاق إقرب تاغن وكاس سو ما أتا حسمير ابنا أي تهي ما أنت وحا لو سعودة ميل الشيطان على سعودة إن شاء الله وحاربنا ما قاعد يلا شيء وحاوا دو وحا ليدي الميشا وانا خانا لكن وحاوا كيسا اللي دين كديقا ميل الشيطان على سعودة فلوق وحا ربا هاي كلاس الله سوتو بادو بلاي راد و كل إيلاب ما أنت وحواي كامير ما أنا كي مش من فانتين أنا أروى كل إيلاب إن شاء الله هي إن شاء الله وش ماسك كان اسكحر خلاص لا بقى انا عاده ماسك ديك هديك العجله قاضي هاي ليش راح اقول انا شرعي بما يخطب والله والله بالله اسكحر مقاومه هو كان هاي صور الله ما ديك اركيسين انا صعبه وانا قامص قال احد قال شو صور هان سنة نغلط ماشي استوب سفر ما تذكر مشغوسيه اي برايس تكتب بيكشيز This is مش انا هاو اي سابر جايا So is محل هاو يكون في عنده هاي ايميل وقرح بدن وعي سابر هذا ويكون في عنده هاي محل بها Yeah it's like ساعات مسافر من دقيقه كيل او ايمانه سيرة قاعدة وش ماسك كاميرا؟ لا كل لا با سورانها خمس جدا با لسنا يا ترى يا با سانا سورانا لو قاعدة فيري
ماشي ماشي كبر ماشي كبر نسيبها والله ماشي كان لا بس ها ترى ترى كان لا كان اسوي لا يا خالد الكاميرا قدره قدره سبره ديره هاي Finally, the vlog is about to end. So finally it's a maghrib time and mahallaha we are almost done maghribna. So this is mahallaha magaca meshan sabr jaya. Most of you guys know it. Marka mahalla meel yar ku sabrada ku qurux badan. So it's mahallaha aad u dhow dahay yani magaalada kama fogo. Marka how you guys enjoy and yeah it's almost sunset. So finally video again a vlog again wana soo dhamaaraba sida u tihiin marka meeshan waxa la yiraahdaa Sabar Jaya dadka xaalada waxa la yimaadaa meel yar oo iska sabar sabar isku waxa way xaafad magaalada u dhowaay 40 daqiiqo 40 daqiiqo marka sabar iyo baashaal iyo waxa la yimaadaa marka iska meel dal xismeel iska qurux badan waay marka waxa u sameysantaa meelaha yani sida waa taqaan birarkii loo sameeyay alxan alxankii kale u sameysantaa oo qurux badan waxa fiyor fiyor sa u jeedo hadda aragtay fiyor fiyor waa kale saasoo sameysanta oo shidan waxay leedahay meel badan ay leedahay laakiin we don't have time time kan ugu yar so ha qoraxdu way dhacday anaga xil xun iimaanay marka waa gas insha Allah marka ta video aku cusub tahay aana ka heshay insha Allah isku day inaad subscribe noo saartid tan ugu soo bilto inoo farxad ma fahantay saxaatada oo share garay igana waxa la rabaa inay subscribe inoo saaran ay share garay video ga laakin ay ka bixiyaan kumanti laga soo bixiyo video yani waxa walba aad jeceshahay soo yani kumanti ka soo qor day aan mid kaana u baahanahay waxaan rabaa inay soo sameeyo insha Allah anana ku sameeyayna wax walba soo dalbatay dalabaadkaaga waa meesha ugu jiraan dalabaadka codsigaaga waay cod soo bixi waxaan u baahan vlog noocaan rabaa dhe insha Allah anagana waxa
isku dayin inaan soo sameyno vlogas oo qurux badan kasoo dhigno yani sa idinkana ugu faraxdin annagana yani dhiirigelin inaan noqoto videogaana inaad maxalla ka heshiin aad jeclaateen sawirada xataa qaabka loo qaaday si qurux badan tahay insha allah waso meesha soo dhigi doonaa insha allah vlogga ku jiri doontaa waaba aragteen ama inaan hadda aada arkinna waa arki doontaan insha allah marka video intaa kusoo gabagabeyna video fiican leenahay bye bye.